marka ayaad maqli doontaan ninka lagu dhawaaqo baarlamaankiina weli waa fadhiyo gidina waxaa la sugayaa soo baxayo ninka noqon doona ra-iisul jamhuuriye dalka soomaalida kii ugu horeeya kumeel gaarka ahaa hadda ayaad waxaa la tirmahayaa dadkii magacyadii ku soo baxay ra-iisul jamhuuriyaha intii magac oo dadku u doortay marka ayaa la ogaanhayaa ninkii ugu tira bata oo ra-iisul jamhuuriyaha noqon doona mar dhow waxaanu maqli doonaa oo naloo sheegi doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa magacii ra-iisul jamhuuriyaha jamhuuriyadda cusub ee soomaaliya ee ka koobanta somaliland iyo somaliland sida qaynuunku uu doonayo waxaa in la doortay noqon kara jamciyada ragga cadaada cadadooda sulusayn ninkii ay vood siisa haddii markan ugu horreeya la waayo aqlabiya saddex meelood u dhig laba ah mar kalaa lagu aqlabiya saaxiqa weyn oo aan la qaadi karin baad madax iga saarteen waan idinku mahadinayaa ixtiraamka aad ixtiraamteen ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu ila qabto adinkana waxaan idin leeyahay waxaan idinka doonayaa haddee inaad xilka aad isaarteen aad ila qabatiin maanta waa mahad ilaahay maanta maanta dadkii midowye maanta maanta waa maalin weyne maanta maanta madaxiin banaani maanta maanta waa maalin weyne maanta maanta madaxiin banaani maanta maanta lama marin karaaye maanta waa maalin weyne maanta madaxiin banaani maanta I'm not there.